magaalada muqdisho oo ka mid ah meelaha inta badan ay qabsadaan dababka khasaaraha hantiyadeed sababa ayaa martigelinaysa khasaaro kale oo uu dhalinayo dabka. Guri ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka kacay dab sababay khasaaro xoogan, waxaana dhulka ku simay guryo gaaraya ilaa iyo 7 guri oo ay lahaayeen ama deganayeen dad danyar ah. Dabka oo ka kacay koronto ayaa dadka guryahaasi iska lahaa, waxa ay sheegeen in aysan waxba ka badbaadinin. Markuu dabka dhacay, daqiiqadii aan baxay meeshaan aaday ka doontay, 2 ciyaal iyo cunug yar oo ii hayso ciyaalka guriga ku jireen. Markaan baxo meesha aaday ka tagaa, aabood soo wac gurigaaga dabaa ka kacay intay joogtaa waydhaan. Markaan soo cararna guriga wada gubtaa maada cunug tiirista waxaan dhahaa ilmaha aragta diriskii muslimiinta banaanka joogana noo soo bixiyeen. Markay soo bixiyeen cunug tiirista wareesta waxay dhahaa dabka wuxuu ka imaaday korontadooda, saan soo dhalaashay cunugii oo telefishin kor taagan oo dhahaa abaay kaal dab dhahaa arkay dhahaa noo jikada joog. Hadda soo cararay dhahaa cunug yariiska soo xambaaray kii kale soo qaaban labada cunug bisaan ka soo badbaaday tir wax dharana uma soo gelin xataa igoo qaaban ee banaanka keenta. Hadda soo ordo meesha imaadeen oo soo dabka guriga is wada qabsaday oo imaaday. Dabdamisii wax iyo korontadii imaadeen ma arkin, korontadii isas u dhalaasho waa tan gadaashada taasho. Wax guriga ku harna ma laha inta aawadana ka soo hartay. Maay dharka aawadana inta salaad saa ku dukana waxa ahayn kama wadan. Haddii ilmi iigu badbaadinay laakiin wax hantiyo ama hooyo kama soo harin guriga. Koleerto wax walba qadar rabi waa laakiin maanta waa u jeedaa wax noo haray oo Ilaahay abuurto nafsadeen wax ka qaalis ma jiraan, nafsadeenheen ma wadano. Marka maamuladii iyo wixii dowladdii wixii ku shaqo lahayn wax wiilina soo gaaray. Oo ammaanna soo firsho ama dabdamiska xataa 2 saacadood kadib markay dariska dabka damiyeenoo noo imaado. Korontadii ka shaqo ku shaqada leedo dabka ka kacayna wili waxna daba socdo wili maark. Marka tii Ilaahay kale aan u meesheeda taalo qadar rabbi lama celi karo. Wixii nagu dhici rabna ku sanad weyn waa nagu dhicin. Alxamdulillaah shukr rabbi caalamiin ummada muslimiintan. Kolleeg intaan sadar muqsaal ka dhaw wixii u jeedin ma lahan maanta. Waxa sheegto waxa aragtida ka fiican mugta. Alxamdulillaah musiibadan waxay ka bilaabatay koronto dabka ka kacay aniga iyo caruurteyda joogna islaanteyda suuqay ku maqnayd adeegii markaas doontay. Dabkii haddaan u soo baxay meel laga qaban karo ma uusa joogina saacaddii iyo wixii oo dhan is qabsaday aan aragnay. Ilmihii aan ka badbaadsaday oo yaa wiil kale oo asigana kiraysta ahaa oo qol kale deganaay iyo aniga isa guriga joognay ilmihii aan la baxnay. Alxamdulillaah musiibadan dhibkaan aan soo gaaray. Ilaahay baana gargaar ka rabnaa. Kolley waa dareemi kartaa qof oo labadan shay aan wata maahane wax kale oo guriga iiga badbaaday ma jiraan. Intaana naf ma lagu weynin alxamdulillaah intaas Ilaahay maadiis ah. Musiibadan kolley waa u jeedin dibka meesha ka jiro. Todoba qol oo musqushiisa iyo barandadiisa u jeedaan oo ka koobnaay. 5 qol kristayaal ii deganaay, 2 qolna ana ka deganaay. In ilmeyga iyo aniga inaan banaanka joogno kolley sadar muuqda su'aal ka dhana la. Ana aniga ilmeyga aan banaanka joogno oo xaaladdeenana ay saan tahay kolley waa u jeed. Todobaadkii aynu soo daafnay ayay ahayd kadib markii suuqa degmada Wadajir uu dab khasaare sababay uu ka kacay, waxaana muuqda in ay soo badanayso kicitaanka dababka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV City, magaalada Jowhar.